xisbiga wadada gudihiisa xirsi waa guddoomiyaha xisbiga cirada waa musharax haddii la diwaangeliyo ururka ayaa loo diwaangelinaya markaad eegto aqoontaad u leedahay arrimaha ururka xisbi shaqsi looma diiwaangelinayo ururka laftiisun baa la diiwaangeliyay ur jira inuu yahay ayaa la diiwaangeliyay markaa guddoomiyuhu xisbigu dee markay kongaress qabsadaan guddoomiyay doortaan laakiin waxaad sheegeen dee markaa xisbigii guddoomiyaha hoggaanka haynaya doorasho markay timaado xisbigu ninku u soo ban imika eeg marka imika doorashadan la gelaya waqtigu dhammaado doorashadii la gelaya madaxtooyadu iyo tii urradu waqtigeedu way baaqsatay musharax dambe markaa lagu dhawaaqi karaa ma jirto ilaa komishinku markay yidhaha waqtigaasaanu qabanaynaa doorasho markaasaa musharaxa loo gelaya laakiin waxaa jiraya un xisbigii wadani oo ka qaybgalayay diiwaangelintii tartankii xisbiyada loogu soo baxayay dee xisbigii baa jira doorasho marka musharax la gaado waqtigeeda in la gaado dee musharax buu noqonaya xisbigu xisbiga hadduu soo sharaxo isagunbaa musharaxa laakiin musharaxnimo imika lama taagna waxaa la taagaya imika yaa xisbi ku soo baxaya marka kursiga aad ku guulaysato waanaad horta garoonkii ciyaarka soo gashaa haddii marka aad kubaddii aad warkaad guwayn karayso aad ku guulaysato inaad wax noqoto markaasaa hoggaankii yaa qabanaya yaa musharax noqonaya markaasaa loo gudbiya waayahay waxaan taagnaa baryahan dambe murankii dhinaca ururada guddiga diwaangelinta ururadu waxay soo saareen baaq ay u dirayaan xisbiyada saddex xisbi inay sida ugu dhaqsaaba dibloomatiga soo gudbiyaan ucud way soo gudbiyeen kulmihii way soo gudbiyeen wadanna sida ay sheegeen sharciga way raacayaan arrintaasi maxaa lagu tilmaami karaya miyaa la oran karayaa xisbiyadu waxay aqbaleen inay tartanka ururada galaan wajacay kiya yeelan karaysa bismillahi raxmaan raxiim arrintaasi waxa weeye waa arrin waddadaynu qaadanee dimuqraadiyadda ayaa qasbaysa xeerarkay noo yaalla dastuur iyo xeerarka ka farcamaba waxa weeyaan dee ururaa la sameeyey ururadu tartan dimuqraadiya lagu tartamaya albaabka halkaa halka marka laga soo gelayo albaabka hadduu kaa xidhaya dee markaa ma geli karaysid meesha wax lagu qaybsanayay waxa weeyaan waqtigii ururadu diseembar bay kaga eegtay ka dhacaysaa jiritaankii saddexda xisbi waxaa la gelayaa tartankii sidii xisbiga loogu soo bixi lahaa ururadan hadda jira ayaa la kala saarayaa qaybtii faiska oo lagu dhammaaday tallaabadii labaad ee dambe madax taabashada ahayd ayaa lagu soo saarayaa ururada shan iyo tobankaa shan iyo tobankaa wixii ka soo baxa iyo saddexdii xisbi ee jiray tartan bay gelayaan iyaguna tartankii la gelaya waxa weeyaan shuruudaha jira guddiga diiwaangelintu sharcigu u banneeyey oy ka sii eegayaan saddex xisbi jiray wuxuu daraad bay u geysteen way eegeen shuruudihii kulmiya shalay bay u geystay way eegeen iyana shuruudihii waddanina maanta inay geynayaan baan filayaa marka waxa weeya waa guul dhan jahadii la doonayay dimuqraadiyadda loo wada tallaabsaday waa guul soomaalila ay gaadhay oo mucaarad iyo maxaafid ba aynu wada gaadhnay waana arrintii aan ku dhaqangelay sidii dhaqanka soomaalilan u ahayd wax kastoo qayliyo buuq jiriya muran marka dambe in sax un ay keento waddadeedii saxayd bay qabsatay waana libin inoo soo weyatay kulligeenba waddani waxay sheegeen haddii ay waraaqaha gudbiyaan inaanay ka dhignayn inay ururada ogel yihiin haddii ay gudbiyaan inay urura noqdaan iyo inaanay noqon maxaa farqiga u dhexeeya taa kuma noqo iyaga way noqonayaan tartiga way gelayaan waayo waxaa loo geynayaaba loo tusayaaba tardhow markay tagaan iyagu ururuma tartamayaan halkaasay fadhiyayaan waa nin koob haystay galaas haddaad koob haysato ciyaaraha waato ciyaaro kale ka dhig klaaskii weerka lagu siiyey amba abaalmarinta lagu siiyey markii waqti gaadho waa lagu tartama marka lagu tartamay ma odhan kartid dee anaa weligii haysanaya wayna tartankii gashaa haddaad geli weydo waad ka baxaysaa ciyaartii marka waxa weeyaan saddex xisbi hadda jira shan iyo tobankaa urur cidda ka soo baxda ayay tartan iyagu u gelayaan saddex xisbi iyo shan iyo tobankaa intii ka soo baxda ayay xisbinimadii saddexdii xisbi u gelayaan muddada cusub ee diseembar ka dambaysa ciddii doorashooyinka mustaqbalka saddex xisbee ku soo bixi lahaa ku tartami lahaa marka ciddii diida waa cid ka hadhay garoonkii ciyaarta ka baxday halkaasayna ku hadhayaan xisbiyada mucaaradka waxay leeyihiin doorasho madaxtooyada kasoo horreynaysa diwaangelintiina waa tan hawshii la bilaabay labada doorasho teebaad adigu aaminsantahay inay horeyso sharci ahaan adeer waxa weeye horta wuxuu dhammaaday waagu hadduu beriyo shalay waagi beriyey de xalay soo kumaynaan soo gudbin xalay baan fadhiyaa saakaana la joogaa waxa weeyaan doorashadii madaxtooyadu
waxay ku eegeyd 13kii July. Haddii maalintaa lagu dhawaaqi lahaa dee waa la qaban kari la. Laakiin 13kii July ee imika daynu 2 bilood soo weydaarinay iyo dheeraad maalintaasay dhacday in doorasho madaxtooyo la qabto. Horaan uga hadlay oo dhima suuro gelayso. Tiin baana imikana taagan. Doorasho madaxtooyo hadda la qabanaya ma jirto. Waqti dhaaf baa ku dhacay. Waxay noqonaysaa marka xeerku wuxuu dhigay in la raaco oo 3 xisbiye soo baxa doorashada guddiga doorashada ee imika dhameystirmay guddiga doorashada way noo dhigay guddoomiyashoodii xugay dhismahoodina way dhameysteen waxa weeye marka halkaa waxay u taagan yihiin waqti doorasho ay qaban lahaayeen iyo sidii markay guddiga diiwaangelintu cidda ku soo baxda markay u gudbiyaan iyana inay muddeeyaan doorashadii cidda gelaysa iyo waqtiga qabanaya ka farxi ehelkaaga asxaabtaada iyo qaraabadaada oo la soo deg abka dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto marka aad la soo degto applicationka dahabshiil ee aad lacag ka dirayso isticmaal koodhka khidmad la'aanta ee TreeFree oo kuu sahlaya in 3 jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin dahabshiil hawl fudaydiyahaaga maaliyadeed salaam aderkin salaam aleykum waxaanu jecelnahay wadajirkiina qoys ahaaneed ha u ogolaanay internet daciifa waqtigiina fiican in kaga ciyaaro dalba internetka fiberka ah mid xawaare badan isku halayn leh madadaalo badan garaac 818 si aad noogu xubnaato hadal oo hadal oo ku hadal bishii oo dhan $7 oo kaliya ku darso fariin kasta oo aad dirtaana oo ku bilaash hadaba si aad ugu shubato adeega kaafiye fadlan garaac xidig 8.8 afargees ama xidig 2.2 afargees isticmaal shabakadda ugu ballaaran geeyiga Soomaaliland